wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay shirweynaha wadatashiga xeer nidaamyada dhismaha qaranka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah wasiirada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maayirada degmooyinka dalka, iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Waxaana wax la iska weydiiyey sidii xeer nidaamyada wax loogu dari lahaa, waxna looga reebi lahaa. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Cabdulaahi Abuukar Cismaan iyo agaasimihii guud ee hore wasaaraddaasi, waxaanay ka warrameen xeer nidaamyadaasi. Waxaa suurtagal ka dhigaya inaan aqoonta aynu u leenahay dhismahana inaynu adeegsino. Xeer nidaamyaha sidaa loo sheegay wuxuu ka koobay waa afar cutub. Cutubka koowaad oo gudmar guud amba waa general, cutubka labaadna waa maamulka dhismaha, maamulka dhismaha. Cutubka saddexaadna waa la shaqadaynta. Cutubka afaraadna waa dhismaha, oo markaas waa markii loo gudbayay, marna maamulid bay ahayd, marna waa dhismaha laftiisii. Ka shanaadna waxa weeye waa degsiimada, ka lixaadna waxa ugu weyn qaybtan u bixina dheeraadka, oo waxa weeyaan waxyaabo badan baa soo hoos galaya, waa additional. Marka waxyaabaha kale uu xeerkani soo korinaya waxaa ka mid ah in la helo waxa loo yaqaano saddexdiisii, oo la helo contractorkii iyo consultantkii iyo customerkii in la helo. Oo marka hore waxaa isku buluxsan jiray uun nin wax dhisaaya iyo nin loo dhisaayo. Imaga markasta waxaa jiri doona qaybtii saddexaad oo muhiim u ah, oo inay dhisaan karayso oo ay supervise karayso, haddii hadhow toola la isku qabsadana inay iyadu u gar noqdo. Marka runtii waxaa abuurmi doonta shaqooyin badan, waxaa sare u kici doona aqoonta iyo waayo aragnimada shirkadaha consultantka ah ee aynu leenahay amba dhisaynada sameeya inay shaqana helaan. Waxaa kaloo ka abuurmaya xoog shaqo oo fara badan. Xeerkan wuxuu dan u yahay dhismayaasha Jamhuuriyadda Soomaaliland si aynu ka wada warqabno waxyaabaha ugu badan ee soo noqnoqday. Waxaa ka mid ah in dhismayaasheennu haddii roob yari da-o ama dabayl yari ay dhacdo inay dildilaacaan. Sidaa awgeed, arrintaas waxaa nagu sababtay in xeer loo sameeyo ah ilaalinta tayada. Waxa weeye waa hindisihii iyo halabuurkii wax hadday iskale wasaaradda howlaha noogu qaabilsan implementationka fulintana waxaa leh dowladaha hoose, waxayna la kaashanayaan wasaaradda howlaha guud. Marka waxaynu u baahannahay arrintan inaynu ku mintidno. Runtii waa aad baa u dhiirigelinaya Cabdulaahi, waayo waxaad u malaysaa wasaaradda miisaankeedii iyo quruxdeediiba inuu aada u soo saaray shaqo loo baahnaana u qabtay. Anuu hal qodob baan idinku diri lahaa oo ah marka xeerkan ina dhaafo ila dhammaystiro wuxuu ka tarjumayaa mustaqbalka waxaynu ka yeelan dhismayaasheenna. Laakiin waxaan u baahannahay inaan dib u eegno haddana dhismayaasheenna kale ee bablige waaweyn badankooda iyo oo dib loogu noqdo oo dib loo habeeyo. Waxaa la yidhaa smart building ama dhismaha smartka isagu iswada, ama waxay idhaahdaan building automation system oo isagu laftigooda in dhismahoo dhan baa laga dhigo qaab elektroni inuu isagu ismaamulo oo kolley mustaqbalka inuu soo gaari doona 5 sano 10 sano ciday doontaba ahaato. Waxaaba imika la wadaxa ka mid ah in artificial intelligence-igu uu guriga uu kuu maamulo, markaad soo socoto uu air condition kuu sii shido, uu kuu qaboojiyo, adigu aad waxaad gelisaan ay noqoto barometers yaro kooban. Kuwaas weliina may soo gaadhin, laakiin mar haddaynu samaynayna sharci muddo dheer shaqaynaya. Kolley waxaan ka arkay documentary-go dee waxaan ka soo qaadanay wadamo fara badan. Marka baliyadan in lagu daro qaybta technology-ga ka hadlaya smart, iyadana loo baahan yahay sida aynu la rabo inaynu wax u dhisano iyo badqabka dhismaha iyo nidaamka loo raacayo. Waxa weeye runtii waa wax la odhan karo aan hore u hirgelinin, oo maanta arrinkaas hadday wasaaraddaasi ay dhaqaajiso hirgeliso, innaguna aynu runtii arrinka la riixno oo wacyigelin badanna loo sameeyo, nidaam adagna lagu maamulo. Shakhsiyan aad bay igu tahay muhiim markaan ka soo dhawaado inaan ahay xildhibaan golaha wakiilada ah, waxaana injineer in badan ku shaqaynayay fiilka, macalinna ka ahaa, oo runtii in badan rajaynayay inaynu halkan soo gaadhno.
iyadoo maanta bilow ay noo tahay welina qaybo badan oo kale ay noo harsan yihiin adduunku xeerkan oo kale amba xeerka dhismaha waxay bilaabeen inay samaystaan kuwii ugu horreeyay qarnigii 17aad marka waa arki karnaa intan inagu soo habsaanay waa arrin u baahan marka inaynu isbiir xoog ku dhaqaajino oo aynu soo gaadhno halka la marayo